warwar ma yeesaan madaxweynaha masar maxamed mursi shalay ayaa maxkamad la soo taagay dacwada socda ayaa xanuun ku soo booday isbitaalka markii la geeyayna waa xijaabta waa naf baxay madaxweyne la doorto waha dulmina waa ku xiraa muddana dacwa ayaa ku socotay marka sokorta ayaa ku kacdaa la yiri war dadka damiir kale oo caalamka jooga xabsiga madaxweyne mursi jirdul buu ka dhigan yahay dhehe marka in la dilay baa cad urdugaana waa sheegay anna waan la qaba war madaxweyne mursi shala ma dhiman markii siisi xafiiska soo fariistay buu dhintay maqofaan dhiman baa la dhaxlaa war geerada haga una dhaman sugaasa laakiin madaxweyne mursi miid shaynaad wal dulmiye ehel shayna mayba sheegana inoo lan diidi inoo iyo ku duugadan meelu iska dhaladi madaxweynaha masar ee afgambiga ku haysta wuxuu diiday xataa in aas qaran loo sameeyo war waxaa la yidhi mursi dhibkii waa daayo waana ka raaxaystay dhibaata siisi ay sugaysaa baa la yidhi war dowladaha islaamka ee dunida ka jira geerida mursi waxaa ka tacsiyey qadar iyo turkiga bisa war dulmigu man fiirsada uniba hata ka tacsiyoyna ma inaan qadar waa idin yow war waxaa la yidhi carabta carabka ay ku sheegi lahaayeen waxaa jira mareykan ka goostay war madaxweyne farmaajo abwaan zagub waa u tacsiyey masarna madaxda kaloo carabtu kala mid yahay